وزير دولها وزارة دوح برشاد عبد الرحمن محمود عبد الله جابري أي سوحي ري كولان كي لحاد إدبو إيغستا وحبرشادة صومالي يو مدلا بعشاء أسعدي بهذا وحبرشادة مسؤولين كامدة دولة دا هير فدرال إيه هير دولة قبلاد إيه وكيل عالمي أها وزارة دا كتاقير وحبرشادة وحرمنا إن تلوين كيني هدو إلهي إراهدو سيدا أقر حبان الله دياريو كدبنا لدلسو وداك دونو وحرجينينا dibo eegistan ina ina dhaxal siiso inaan 10 ka barano 10daas aan uga faa'iideysan doono fulinta howlahaana horyaala hadii ahaan lahay helida waxbarashada tayeynta waxbarashada iyo ugu dambeyn maamulka iyo maareynta waxbarashada waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan kala u rajaynayaa shirkeena inuu guuleysto shirweynaha lixaad ee dibo eegista waxbarashada Soomaaliya intuu socday waxa warbixino muhiim ah laga dhageystay wasiirada wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyadoo laga duulayo hirgelinta waxbarasho tayo leh gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Aamir Jakeeti ayaa kulanka ka sheegtay maamulka gobolka Banaadir in uu dadaal xoog leh ku bixinayo kor joogteynta tayada waxbarashada gobolka Banaadir oo dhawaan lagu wareejiyay anaga halsanayaa gacan ku haynta waxbarashada dalka ee wasaaradda lagu wareejisay wasaaradda aad aan ugu mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee horumarinta waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee mar walba ay ugu taagan tahay qayb weyn oo ku qaadanayna anaga maamulkeena waxa noogu qorsheysan juhdiga ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan inaan ku dib ugu celinno iskuulaadka iyo horumarinta waxbarashada caasimada sidaad ogtihiin waa meesha kaliya ugu iskuulaadka badan ugu ardayda badan loo baahan yahay mar walbaba in kor loogu qaado waxbarashadoodii halka sano aan annaga gacanta ku haynay wax badan ayaa noo qabsoomay isbeddel badan waxbarashada ayaa lagu sameeyay gobolka Banaadir agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare mudane maxamed caabi xasan ayaa u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb gashay kulanka dib u eegista waxbarashada Soomaaliya waxaan mahadcelinaa oo runtii aan halkan inaan lagu abaalmariyo ay istaahilaan guddiga ay madaxda ka tahay walaashan Saciido oo habeenkii markaa anigu aan hurudno subax markaa hurdada ku daaqno ayagu soo jeed kara nooga dambeeya soo ficitaan kara nooga soo horeeya oo ka shaqeynaya inaan helno qorshe aan ku maamulanayno adeegyada waxbarashada ee aan rabno shanta sano soo socota inaan qabsano iyo adeega aan rabno inaan u adeegno ubadkeena Soomaaliyeed Liban Cabdi Cabdi warbaahinta qaranka Muqdisho